كلي وحواء وحندري من إن سومالي هنمر بالعارنة كنت لابس أنا سو سنة دي قدم بي يدو معمول بمعمول معمول كقدم بي أو هنمر كوسي تلابس أنا يدو أنا هرو وين إن سومالي دين تلقى عفي سو خلا كم من نقطة إن غيبتا أفريقيا مركا هذا إن سومالي جو أنا ذا وضمن العالم كإيجارة إن غيب كان نقطة هالكي يدا جو أنا جاري جري إن هيشيسي يدا إيجارة سو أما واحد كسر كوسا بس إن سومالي كده عيان ee wadamada caalamka soo goojireen had Soomaaliya waxa hormar weyn ah in wadan kale xitaa ayayhiisa Soomaaliya laga la tashto ee meesha qaramada midoobay ku tashanayaan ama heshiis ay ku gaarayaan Soomaaliya ee kursi ku yeelato aad ugu faraxsanahay walaal ee gool weyn waaye ee maxay leey adigu waa ogtahay Soomaaliya in calankeeda meel kasto dunida kamid in la geeyo waa wax weyn ee in xalshi maxmuud maanta laga la tashto wadan kamid wadamada qaarada Yurub ama wadan kale oo dunidu ku yaala leeyahaydo mudan madaxweyne wadanka saarnaa in arimaha noocaas ku kordhino ee maxaa ka leedahay inuu afkaartiisa dhiibto ee in Soomaaliya ay tahay wadan la aqoonsan yahay dunida dhan laga aqoonsan yahay hore waa uu ogeyn laakiin hadda horumarka la sii gaaraysa oo la sii talaabsanaysa waan ku faraxsanahay hadaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waana kulay dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqeedana kulay waa inta hadaba idinka idin muuqato way ka wanaagsan tahay kuwii hore waan rajaynaynaa inay soo laabato sanado badanna ay jirto insha Allah arintaasi waa arin aan isleeyahay aad iyo aad ayay Soomaaliya wax uga tari doontaa waana arin loo baahnaayo in badan Soomaaliya ay sugaysay inay ka mid noqoto waana soo dhaweynayaa waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu ka faa'iideysano fursadaas aynu helay Soomaaliya heshay markii horeysa Soomaaliya waxay faa'iido weyn ayay ugu jirtay inay golaha amaan ka mid noqoto waxay na tusinaysaa inaan adduunka aynu ku soo noqonay adduunka in badan aan ka maqnayn marka Soomaaliya inay soo noolaatay oo adduunka ku soo noqotay hadda marka koowaad ay muujinaysaa marka labaad waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay uga faa'iideysato fursadaha ee kursigaas ay heshay inay macnaha Soomaaliyana si wax loogu qaban lahaa adduunyada kalena si positive ah oo dalka aan dalkeena waxba yeelin inay macnaha u isticmaasho kursigaas loo isticmaalo ayaan rajaynayaa ayaan ka rajaynayaa dowladda iyo cidda ku soo fadhidaba waxaasoo dhan arrimaha Soomaaliya guulaha ay gaadhay oo dhan waa guulo muujinaya Soomaaliya dib u soo noolaashadeeda iyo inuu saaxadii adduunka ku soo noqonay aynu ku lahayn magacaynu ku lahayn ku soo noqday waxaan is leeyahay wax badan oo wanaag ah oo ay rajaynayaan inuu soo kordhiyaan arrimaha aad sheegtay oo East Africa iyo golayaasha aynu ku biirnay ka tirsanahay ama aynu ku biirnay waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay arrimo positive ama macnaha dhanka wanaagga ah inaynu horseedaan rajaynayaa kuwii ka faa'iideysanaya aan noqono inagu fursadahaas aan dayicin kursiyadaas oo kalena loo magacaabo dadka nagu matalaya dad aqoon u leh oo hadhow nagu matali kara golayaasha in loo magacaabo ee aan lagu fiirin wixii maaragtay hab qabiil inaan lagu xulin ama 4.5 iyo wixii maaragtay dalkana aad dib u dhigay inaan lagu xilnaan qabaa laakiin lagu xilo yaa ka bixi kara yaa qaban kara kursigaas aqoon ma u leeyahay qofka kul meeshan aqoonteeda ma leeyahay in loo xulo qof in loo xulo ayaan aada ugula talinayaa madaxda iyo madaxweynahaba aan ugula talinayaa dalka inay arrintaas aada uga fiirsadaan arrin weyn oo weyn oo weyn oo farxad la waaye sideedaba jamhuuriyaddan zero ayay gaartay maantana waxay u socotaa leebelka dowladaha caalamka iyo la jaanqaadid waxaan dhihi karnaa waa bilowgii xorriyadda jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ku biirista golaha ammaanka ka dhex muuqashada ajenda iyo afkaaraha iyo aragtiyadeenna inaan bandhigno waxay ka tahay bilow xorriyaddeenna waxay ka tahay bilow ka muuqashada caalamka waxay bilow ka tahay jiritaanka inay jirto dowlad la yiraahdo Soomaaliya oo leh fikir ay caalamka intiisa kale kula qaybsan karto golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxay uga dhigan tahay Soomaaliya xornimo waxay uga dhigan tahay Soomaaliya aan jabtar saban lagu haynayn waxay uga dhigan tahay Soomaaliya aan la leeyahay shan dalo ayaa masiirkiina hayo idinka macnihii waxa aad rabtaan waxba ma rabi kartaan waa laydiin dooqaa waa laydiin ilaalinaa waa laydiin korinaa waxay uga dhigan tahay in Soomaaliya kortay waxay uga dhigan tahay in Soomaaliya ay hadda kadib noqonayso dowlad dowladaha caalamka la mid ah oo sharciyad dowladnimo haysata oo heshiisyo geli karta oo wax diidi karta oo wax ogolaa karta oo wax fikiri karta ay uga dhigan tahay Soomaaliya hore uga dhigan tahay Soomaaliya hore uga dhigan tahay Soomaaliya hore ruux bidam nafdiika ya aqsa
ولا لو جود دافور يي غورمد لا دونا يي ان لو سميه شعب كرير فلسطين و خيل غان دباته بان اي كو هيان عيدمده اسرائيل ايا مقدشه لو قبطي اول الله انه احمد بلارن ايا وها سو قبن قابيسه مؤسسه سومالي اكشن نتورك وحانا كا قيب غلي خيل ما انا كترسن لبده غول اي بارلمانك سوماليا وزيره كترسن حكومه كو خيغينك امنيه يي سياسه غوبلك بنادر مشايخ كلا دون اقونيهن دانييرو وحغرد هاوين اي مرتي شرف كلا او مدشن لو عزومي dadkii kasoo qabgalay ololahan ballaaran ayaa dhamaantood waxa ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka xilligan haysta shacabka ku dhaqan dalka Falastiin waxana sidoo kale intii uu socday ololahan goobta lagu soo bandhigay muqaal ka turjumaya dhibaatooyinka haysta walaalaha reer Falastiin Sheikh Cabdi Xayi Sheikh Aadan iyo Sheikh Bashir Ahmed Salaad gudoomiyaha majmuuca culimada Soomaaliyeed oo si wada jir ah u dhaafray kulanka ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay xasuuqa yahuuda ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin iyagoona bulshada ugu baaqay in qof kasta waxa ugu awoodo uu ka qayb qaato ololahan bilowga si loo gaaro yoolka ah $5 milyan oo uu qorsheeyay yahay in loo aruriyo shacabkaasi dibka haysta ummadan oo reer Falastiin la yiraahdo oo qasa joogta oo naqaski uu ku dhagan yahay ee lagu la dhajiyay markaas waxaan ahay badbaadi nafti oo meel kale ka dilacday ayaa taaganay aanu istaagno inaan badbaadino naftaasi reer Falastiin ee dhibaatooyada ay hayso halkaas ayaa fikradda ay ka soo bilaabantay wax ururinta waxaa jirtay marka sadmadii ama jugti hore ay ugu dhacday dadku way wareereen in meesha wax la gaarsiin karo dadka maskaxdooda way soo qaban weysay qof kasta su'aasha ku taaganay waxay ahayd halkaas ay lagu gaari kara markaas iqtixaan baqli jirtay quraanka suu ilaahay yiri falaq tahmal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba aw idcamu fi yawmin di masqaba yatiman da maqraba aw miskinan da matraba waxaa dhigi karo iqtixaam falaq tahmal aqaba ayaan sameeynay waxaaga ayaan shacabka Soomaalka ururinay ayaa waxaan ka qayb galnay barnaamij ay diyaariyeen qolaha reer Falastiin culimadooda iyo itilaafka ay leeyihiin itilaaf caalami lanusrat al-aqsa aw qudus aw falastiin oo shirka aan haysano aan kala barno khudusga qoreyno aan kala maartay aan kala jabino weeran dareenkeena aan muujino in hadii wax fiican aan haysan lahayn aan bixin lahayn marka de aamusnaanta iyo maxaa naga galay iyo teen ayaa naga badisa arrinkaas sax baan la qowayay marka rag akhyaara oo anigu aan khadimkooda ahay ayaa is xilqaamay ay ku jiraan xulumo iyo aqoonyahan ay ku jiraan iyo rag kaloo dhalinyaro ah in bal loo istaago oo Soomaali la xusuusiyo inay ayaga wax qabsan karaan ummadana wax u qaban karaan waxaan ka bilownay xogaba la aruuriyay insha Allah walaa warbixin doonaa wax yar oo maaragtay magaca Soomaaliyeed ah ayaa la gaarsiiyay walaalaha Falastiin oo waliba kaalin fiican baan ka soo yeeshay insha Allah inaan ka qaadano gabagabadii xilbanaanadii wasiiradii iyo masuuliyiintii kale ee ka qayb galay daafurka ololahan ayaa sheegay in sida ay muhiim u tahay in la garab istaaga shacabka reer Falastiin waxaana masuuliyiinta ballan qaadeen in doorkooda ay qaadan doonaan arrintaas iyada anaga diyaar aan nahay waxa la leeyahay wixii garab oo loo baahan yahay diyaar la nahay qaaranka ka qayb qaadanayna wixii kaloo maaragtay juhdi hore looga baahan yahay qabanayna hawlta anaga maantay mas'uuliyadeeda aan lahayn oo aan qaadanahay hadii walaal u taagan oo qaadanaya oo leh hawsha sana u taagan afartan sano iyo ku dhawaad iyo ka sii badanna ay ku nool yihiin xaalado ka duwan waxa dunida ka jira haddana taariikhda Soomaaliya markii dib loo akhriyo waa la ogyahay mawaaqiftoodii ku aadaneed kaalmeynta walaalahooda Islaamka ah waa taariikh dabcan la yaqaan oo la ogyahay maantana runtii dadka aan walaalahanahay reer Falastiin gaar ahaan reer Gaza ee waajib qof kasta oo Islaam saaran waaye inuu garab istaago hadii kale runtii waxaan gaareynaa ama aan runtii ku sifoweynaa dadka khudlaanka oo nabigu kaleey salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiiska macruufka ahaa waxaa la isugu tagay cir iyo dhul iyo intaasoo dowladood wixii ugu awoodda badnaa dunida ay tuulada yartaa dadka ku nool ee dhulka korkiisa xataa la ogolayn ku noolaadaana dhulka hoostiisa ku nool waxa Mareykan iyo Jarmal iyo muxuu ahaa Ingiriis iyo Faransiis iyo balaayibaas oo dhan ay waxay hayeen cir iyo dhul isugu keeneen bal adinku qiyaasa waxa ku jira meeshaas waxa ku jira waxay tahay sirtii meesha dunidu ay ka neebsan lahayd xorriyadda
ayaa ka soo urtay meesha marka waxa uu rabaa in la malaaso meeshaas oo meel gaar ah soo jirin xukuumadda dan qalan aad ayaan u bogaadinaynaa maxaa lahaa in waa arheena falastiin loo gargaaro ee maxaa lahaa garab istaag loo muujiyo waayo dhibka anaga ma haysta boqol jibaarkiisa haysta marka in dhibka la dareemo qofka muslimka walaalkii sibkiis inuu dareemo waa shay diini ah ee loo baahan yahay way marka falastiin in wax la gaarsiin kara maxaa lahaa culimadii u istaagtay ahlu khayrkii u istaagay waxaan leenahay iyagana fajasaakum allahu khayra jazaa miisaankiina xasanaadka allah ku kabo waxaan rajaynaynaa ducada reer falastiin oo hadda aan arkaynay noo soo ducaynaayay in waddankeen ilaahay amni ammaan nooga dhiga ducadooda ilaahay inuu noo aqbala dad maxaa lahay ku dukunaya masjidul aqsa waxaa hubaal leh inuu ilaahay ducadooda ajiibaya